Alamaanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahay na siiyee, isiga ku abaale. Alamaanta imaanta si wanaagsan u ciidda. Gordow iyo dabashaadka ciidda. Taqabbal Allaahu minna wa minkum. عيد المبارك وعليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرحبا بأجوكتان وحائد الله هاي عيد وناكسن سيستم أهكو عيدا مرحبا بأجوكتان وحائد الله هاي عيد مبارك تقبل الله منا ومنكم وحارجيننا إلو إلهينا أقبل بش رمضان آنسونيني inu ilaahay naga aqbalo ma sha Allah ma aan waxan soo gaarnay maalintii ciidi maanta ugu horeysay ma sha Allah waxaan idin leeyahay meel baa joogtaan ciid mubaarak ciid wanaagsan marka waxaan idin leeyahay xilliga waqtiga salaada ciidan hala ilaaliyo waayo waa sunna muakkad waayo inaad dukuti salaada labada rakaac waayo sunna muakkad waayo muslimka oo sunna sadan bersoonaa waxa shuruud ku waa sunna muakkad waayo sunna la adkay waayo marka waxa laga rabaa inaad salaad aad dukuti aad ilaalisid waqtigeeda takbiirta inaad u dugdugtid waayo hadii zakatul fitrigan laga rabo inta ciid la gelin zakatul fitrigan iska bixi waa jaaniska uu dambay ayaa haysta salaad ciid waqtigeeda hal ilaali salaadan hal dugto waayo qofkii sodon bersoonay waxa waajib ku ah sunno ku ah sunno muakkad waayo qofka waxa laga rabaa inuu dugto salaada ciid dadka qaar salaada ciid way dayacaan wax weyn kama dhigta agtooda laakiin sodon ber waa soonta mashaallah ilaahay ha ka aqbal ilaahay ha naga aqbal dhamaanteena amalkan urdin waa khair khairkaas allahna waafij salaada ciid waa sunno la adkeeyay marka waxa laga rabaa inaad dukutid waqtigeeda aad dhowrto waayo sunnada sideeda mar walba waxaa fiican in lagu dhaqmo salaada ciidan way ku wanaagsan tahay wayna ku fiican tahay marka waxaa wanaagsan inaad salaada aan dukun salaada waqtigeeda aan ilaalino waayo salaada ciid labada rakaac ilaa takbiirta maasha allah wax ka wanaagsan ma jiro meeshaas waxaa kasoo wada helaynaa ajar fara badan maasha allah ilaah naga aqbal anaga idinka waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan meel walba meel walba aad joogtaan anigan waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan farxad ku ciid wanaagsan ciid mubaarak taqabbal allah minna wa minkum bil a'maal saalix insha allah intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ciid wanaagsan ciid mubaarak